madaxweynaha puntland dor cabdiweli maxamed cali gaas ayaa maanta kormeer ku sameeyey iyo u kuurgelid adekedda magaalada boosaaso oo ah hisha dhaqaalaha ugu weyn puntland taasi oo uu dhowaan la ballaadin doono si ay ula tartanto dekedaha caalamiga madaxweynaha ayaa sidoo kalena waxa uu u kuurgulay xafiisyo waaxeedyo kala duwan oo wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay gudaha dekedda boosaaso si uu si dhow uga ogaado qaabka kala duwan oo ay bulshada ugu adeegaan xafiisyadaasi cabdiweli moxamed cali gaas ayaa sidoo kalena waxa uu kormeer ku sameeyey runta wasaarada kalluumeysiga eyo kheyraadka badda puntland halkaasi oo warbixin uga dhageystay wasiir dowlaha wasaarada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda puntland dor cabdiweli maxamed cali gaas ayaa sidoo kalena tegay wasaaradda dekedaha gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda waxa uuna warbixin uu isagan ah la wadaagay wasiirka wasaarada dekedaha isagoona indhihiisa ku soo arkay qalabka lagu dhisayo dekedda oo qayb ka mid ah dhowaan la keenay madaxweynaha buntland ayaa ugu dambeyntii waxa uu buuqasho ku tegey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha buntland iyadoooona uu warbixin halkaasi ka siiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha buntland isagoona uga xog warramay qaabka wasaaradda ganacsiga maadaama ay boosaaso tahay isha ganacsiga ay uga shaqayso madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas ayaa dhammaan wasaaradaha uu maanta buuqashada ku tegey waxa uu kula dardaarmay in ay darder geliyaan shaqooyinka baaxadda leh oo ay u hayaan bulshada faadmetaxadar calson t v boosaaso